dhinacay waxaa fadhiya xasan cabdilaahi mataan oo ku magac dheer xasan ustaadka. Waxaan waraysi gaara kala yeelan doonaa xaaladda ka taagan somalilan ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, taasi oo aan wax ka weydiin doono balqaabka loogu xallin karo ka siyaasi ahaan, maadaama uu ka mid yahay siyaasiyiinta somalilan. Marka hore waxaad ku soo dhawaataa telefishinka horyaal. Waan dhowahay saxafi sare gaxnoog, adiga iyo baxda horyaalba waan ku dhowahay telefishinka. Maadaama khilaaf sharciya uu ka jiro dalka, tala ahaan maxaad u soo jeedin lahayd dhammaan xisbiyada somalilan maadaama aad ka tahay ka mid tahay siyaasiyiinta somalilan? Dalku guud ahaan waa nabdoon yahay, xaaladiisuna aad ba wanaagsan tahay gaxnugow. Wax mashaakil oo dhibaatoy ma jiraan, laakiin xoogaa waxa weeyaan political view diversity, yani kala duwanaanshiyo afkaar siyaasadeed jirta. In ma garanaysaa ayay xisbiyadii in sharciyadii doorashooyinka iyaguna ay si gaar ah u akhristeen, xukuumaddana dhanka kale iska taagtay. Khilaafka sharcina uu keenay in dhammaan uu istaago gaabkii doorashooyinka, ama waxa weeyaan habsamin socodkii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinkii dalka ka qabsoomi lahaa. Waxyaabaha waxaa ka mid ah xeer 14 wax weeyaan oo ah xeerka ururada iyo axsaabta, ama loo raacayo waxa weeyaan doorashooyinka ururada iyo axsaabta. Xeerkaasoo in badan hore u jiray, laakiin amendment lagu sameeyey markii dambena. Waxa weeyaan markii xisbiyada iyo mucaaradka iyo muxaafidkuba ay isku waafaqi waayeen in waxa weeyaan loo gudbiyo maxkamadda sare, maxkamadda sarena ay tafsiirka bixisay. Waxa ugu weyn ee la isku hayaa ama khilaafka sharci waxa weeyaan xisbiyada mucaaradku waxay taagan yihiin doorashada madaxtooyada ayaa kasoo horanaysa doorashada xisbiyada. Xukuumaddu ama xisbiga xisbilxaakimkuna wuxuu leeyahay uu ku doodaya xirfadhii wuxuu qeexaya ama uu sheegayo ayaan raacayna, kaasoo ay 6 bilood ka hor loogu diyaar garoobo tartanka doorashada ururada siyaasiga, 6 bilood ay noqdaan 6 bilood loogu gogol xaadhayay ee waxa weeye lagu gaadhayo doorasho, taasoo keenaysa in liisanadii xisbiyadu guud ahaan uu noqonayo mid invalid ah ama aan shaqaynayno inactive noqonayo muddada. Xisbi 6 bilood ka hor waxa weeye liisankiisii dhacay oo diyaargarow ku jira in waxa weeye doorasho madaxtooyo uu galo December oo November oo aanay waxba inaga xigin, waxa weeyaan dee sharcigu markaa muxuu ka qabaabay noqonaysa xirfadhinaha ku ka istaagaya. Waxaan ka warqabnaa in dhowr jeer la isku dayay in political compromise la sameeyo oo xisbiyada iyo xukuumadda la dhex galo, oo waxa weeyaan si dhaqana oo natural oo dabiici ah in odayaal sharaf iyo karaamo waxa weeyaan u hayo madax dhaqameedii inay ma garanaysaa ay arrintaa galeen, laakiin nasiib darro waxa weeyaan waxa la isku hayaa uu yahay khilaaf sharci. Khilaafka sharcina aan lagu xallin karin xeer jajab, laakiin lagu xallin karo siyaasi walba ama xisbi walba ama qayb waliba waxa weeyaan waxa kaga soo aada xeerka doorashooyinka iyo xeerka siyaasadeeda doorashooyinka dalka lagu galayo. Waxa weeyaan waxa uu ka helo qof walba inuu ka iimaansado. Waxa weeyaan waxaan rajaynayaa in weligeedba Somaliland waxa weeyaan gaxnugo khilaaf sharci dee uu ka soo jiray. Waxaa ka warqabnaa dowladdii madaxweyne Riyaale markii la doortay, xukuumaddii ugu mucaarada badnay, xukuumaddii siiraan yahay, wax kale la isku mahayn, shakhsiyaad la isku mahayn, qabaayla la isku mahayn, laakiin waxaa la isku hayay fikir siyaasiya iyo shuruuc dalka. Inta badanna waxa weeyaan xeerarkeenu ama constitution-keenu waxaa jira qodobo badan oo aan waxa weeyaan verified ahayn, waxa weeyaan oo aan qeexitaankoogu sii badnay. Waa taasaa keenaysa in siyaasi walba oo muxaarada ama muxaafid uu dhinac iska taago constitution-kii, taasaa keenaysa in qof walba dhinac uu ku akhristo waxa weeyaan xeerarkii dalka. Xeerkan iminka waxa weeyaan xeer 14 waa xeerkii shalay 2012 lagu doortay xisbiyada mucaaradka ay tartanka ku galeen, waa xeerkii soo baaskareeyeen golihii hore ee wakiilada oo ay mucaaradku shirgudoonkiisa hogaaminayeen. Xeer dhakada imika cid laga keenay maaha. Waxaan qabaa aragtida ah mucaaradku waxaan leeyahay haddii dee 10 sano ay soo koobanto dee ay idinla soo yaraatay, waxa qurux badan in waxa weeyaan 10 sano wixii ka dambeeya tartankii shalay gasheen baa la gelayaa in loo diyaar garoobo. Xukuumadduna waxa weeyaan iyo xisbiyada mucaaradkuna xukuumadda iyo xisbigeeduna waxa weeyaan inayna dee diyaar u tahay u diyaar garoobaan. Maadaama xaaladda dalku ay ku jirto, doorashadii way dhacaysaa iyo ururada soo horeynaya, arrinkaa maxaa lagu xallinayaa xalwa, maadaama muranku iminka xataa ay isla dhaafeen in odayaashii loo hoggaansami waayo oo labadii dhinacba ay ku kala kaceen? Talada aada soo jeedinaysaa maxay tahay xal noqonaysaa?
siyaasadahan labada daraf laba daraf oo aad u kala fog bay taagan yihiin xukuumadda iyo xisbigeedii kulmiye dhinac uu taagan yahay xisbiyadii mucaaradkuna daraf bay taagan yihiin waxa weeyaan waxay noo muuqataa in waxa weeyaan siyaasiyan in aad loo kala fogaaday in maalmihii dhaweeyd la isku dayay dhaqanka u dhexgala hawshu ay qabsoomi weyday dhammaan weyday dhankay doonta baa ka dhammaan weyday laakiin haddana anigu mid u barnaamijsanay gaxnigo markaan eego waxa weeyaan taariikhdii hore Soomaaliland dhaqanka siyaasadeed ee Soomaaliland ay ku soo ababtay waayo aragnimadii hore laga dhaxlay khilaafadii hore siyaasadeed ee dalka ka dhacay intaasoo dhan marka la isku daro waxaan aaminsanahay in xal siyaasiya laga gaari doono oo uu dhici doono political understanding isfaham siyaasadeed waayo haddii sidan dalku ku sii jiro waxa weeyaan dee amnigeena saameyn bay ku yeelanaysaa anigu diyaar uma yihi bulshadeennu inay isnacdo inay kala fogaato in xisbiyo lagu kala faquuqo waxa ishaya ee hirdamaya waa aragtiya siyaasiya waa aragtiya sharci weeyaan aragtiyaha siyaasiga iyo aragtiyaha sharci in wax weeyaan qof walba intiisa uu yimaansado in wax weeyaan laysu yimaado waxa weeyaan horna waa loo kulmay iminkana waa la kulmay berrina waa la kulmi doonaa ilaa inta laga gaadhayo xal sharci ama xal siyaasiya laga gaadhayo xaaladda dalka waxaad ka warqabtaa madaxweynuhu maalintii dhaweyd ee uu darar weyn ugu soo xiriyay ciidamada wakii ka dhawaajiyey yidhi saaxiibayaal diyaar baan wax haddaad tiin xisbiyadii mucaaradka horena waynu isugu nimid iminkana waynu isu iman doonaa waxaan qabaa gaxnigo in xal siyaasiya in la gaadha ay qof wal oo siyaasiya oo reer Soomaaliland adoon ugu jirto in khilaafku uu keeno burbur in kala duwanaanshiyaha aragtiyada ay keento colaad waxaan rajaynayaa xilliyadan ka xun baa jirtay oo waxa weeyaan u fulaygu cagaha wax ka dayay Soomaaliland u baqay anigu waxaan aaminsanahay mar walba Soomaaliland waxay dhaqan ku lahayd waxa weeyaan isu tanaasul isdhegaysi haddii la kala fog yahay haddii uu weli meel adag la kala taagan yahay waxaan aaminsanahay in waxa weeyaan laysu soo dhowaan doono inuu xal iman doono dhan waliba uu ku qanco uu ku farxo inuu iman doono Soomaaliland oo gacmahays haysata in waxa weeyaan markaa wixii loo doonayay iyo halkii loo socday in waxa weeyaan loo socon doono loo jaasmi doono محمد سعيد دحنوك تلفزيون كهريال كفرحي إيل كاكا سحابت هذا يقراب دهضا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديك تو أبليكيشن كدهب شيل إياد لعقا ديرايسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستح تجيري وغور ريا إياد لعق ديرايسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديك